caasimada seef lacana isku soo abaabuleen degmooyinka oo dhan iyo maamulka oo dhan waxaan aad iyo aad u hambalyada iyo bugaadintaas siinaynaa. halkan oo garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaa galabta si rasmi ah looga daafuray tartanka koobka degmooyinka caasimadda Hargeysa, taas oo ay ku tartami doonaan 8 degmooyin caasimadda Hargeysa. waxaana tartanka degmooyinka caasimadda galabta lagu daafuray degmooyinka Macalin Haaruun iyo sidoo kale 26 Juun ee caasimadda Hargeysa. furitaanka tartanka waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi, kuwaasi oo dhalinyarada ciyaaraha ku tartami doona dardaaran u jeediyey. waxaan furmay koobkii degmooyinka, waana koobkii degmooyinka oo markii koowaad maaha marar horan soo qabanay, laakiin ka sii yara qurux badan oo degmooyinkii soo dhex galeen. awl hore degmada xaafad uma ahaa ciyaarisay degmada sidii u ciyaarisay, laakiin maanta ciyaartaygii caasimada Roma la isku furay. koobkii degmooyinka ayna fulmay sanad walba inoo noo qabanaynaa insha Allah. ciyaarihii waxaa la galay jawi ciyaareed meel walba ka socdaan, gobol walba, degmo walba, xaafad walba. aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa ciyaarahaasi si qurux badan, insha Allah way noogu furmayaan, si qurux badanna way noogu dhammaan doonaan insha Allah. ciyaarahaasina waxaan doonayaa inay si sanad walba aseedina ugu dhacaan. maanta waxaa furmaya tartanka kubadda cagta ee degmooyinka caasimadda Hargeysa oo ka kooban 8 degmo. tartankan waxa uu kaga duwan yahay tartamadii kale. waxaa ciyaaraya kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad, iyadoo degmo walba uu ciyaaray ciyaartooyga ku nool magaalada Hargeysa, degmada uu doonaha ku hadda ganaaday inuu ciyaari karo. runtii arrintan waxay qayb weyn ka qaadan doontaa, isla markaana ay dhiirigelin u tahay isdhexgalka dhalinyarada ee kala duwan ee magaalada ku nool. waxaa kaloo qayb ka qaadanaysaa in ciyaaryahanada heerka labaad iyo heerka saddexaad ay noqdaan kuwa loo xusho heerka koowaad. waxaa kaloo qayb ka qaadanaysaa in rabshadihii iyo dagaalkii dhalinyarada dhex mari jiray uu aad u yaraado. runtii waad arkaysaan ciyaarihii si joogto ah baanu sanadkan oo dhan u wadnay. waxaanu hore u soo qabannay horyaaladii heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. degmooyinkani waxay noqon doonaan kuwo xamaasadooda iyo xirfadooda iyo farshaxankoodaba wata. oo fariintan u diray waxa weeye in ay dadweynuhu kaga qayb qaataan, inay si anshax leh ay u taageeraan degmada ay markaa iyagu taageero hawl yihiin, isla markaana laga ilaaliya wixii cunfiya iyo wixii rabshada keenaya. halkan waxay isugu wada yimid dhammaan 8 degme ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay maanta laba kooxood ku ciyaari doonaan oo ciyaar wanaag iyo maxaan ku dhahdaa walaaltinimo iyo maxaan ku dhahdaa isdhexgal ku dhex mari doono. guud ahaan markaad eegto maxaan ku dhahdaa qaabka aan u soo agaasinay u soo diyaarinay, runtii waa qaab aad u wanaagsan. dhalinyaradana waxaan ku leeyahay waanu garab taagan, haddaanu xildhibaanada aan nahay iyo golaha deegaankaba, ciyaartan ciyaar runtii aanu qorsheyno soo agaasinay weeyaan. sababtuna waxa weeye waxaanu aaminsanahay in ciyaaruhu ay yihiin lafdhabarta dhalinyarada. waxa weeyaan waa isdhexgalka qabyaaladda lagu yaraynayaa, balwaddan lagaga yaraynayaa. maxaan ku dhahdaa aniga shakhsiyanna maadaama ciyaartoy ahaan jiray, tababaran ahaan jiray, runtii ilaa maalmihii la bilaabay ilaa maanta waan garab taaganahay. tartankan wuxuu ka mid yahay dardargelinta sportska caasimadda Hargeysa. waxay ciyaarayaan 8 degmo. in dhalinyartu ay helaan fursad ay ku yimaadaan seera A ama B, runtiina ay waxyaabo badan kaga jeestaan, iyo inay isdhex gasho dhalinyarta caasimadda Hargeysa. iyo iyadoo sanad kasta la qaban jiray ciyaaraha degmooyinka oo muddooyinkii ugu dambeeyaan la qaban, sidaa daraaddeed aan dib u soo kicinay intaasu daran yahay. dhalinyarada waxaan u dirayaa fariinteedu waxa weeye inay sportska ay maaragtay kusoo dhiiradaan. isdhexgal buu leeyahay, waxyaaba badan buu koorta ka yahay, sida maqaylaada ama waxyaabaha kale. marka dhalinyarta waxaan leeyahay dajimicsigii iyo kubadda bahala badiyo. waa farxad weyn bay noo tahay inaan kala soo qayb galno koobka furmay ee 8 kooxood ee caasimadda Hargeysa. dhammaanteenna waxaan leenahay farxad weyn bay noo tahay, hareeraan ka wada taagnaanaynaa, diyaar baanu nahay wax kasta oo loo baahdo oo waxa weeyaan xagga nabadgelyada iyo xagga dhiirigelinta iyo xagga horumarkaba inaan garab taagnaano. wasaaradda maxaan ku dhaa ciyaarahana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa koobabka. waxaan odhanaynaa wasiirkii oo halkan taagan, koobab intan ka badan ha la qabto, because waxaa horumar gaadhaya dhalinyarta,
maskaxdooda fikirkooga iyo xagga maxaan ku dhahay sportiga in hore loo mariyo maanta waxa aad iyo aad noo farxada oo aanu idin kala soo qayb galay furitaankii ciyaaraha degmooyinka gobolka Maroodi Jeex oo halka isugu yimi oo halka ka bilowday waxa aad iyo aad ugu mahadsan wasaaradda ciyaaraha oo soo qaban qaabisay oo isku soo dubariday waa ciyaar runtii waa arrin loo baahnaa ammaanka iyo horumarka ayaa keenaya in laga fikiro in dhallinyarada la dhiso maankooda iyo muruqooda intaba ammaankaynu haysanno alxamdulilaahi rabbil caalamiin waa inaynu ka faa'iidaysanno waxaanu isku dayaynaa sannadka oo dhan inay socdaan ciyaaruhu 4-12 bilood ee sannadka waxaanu ballan qaadaynaa karaankayo inay 12 biloodba socdaan ciyaaruhu sannad yacni si joogta taas oo maanta aad ogtihiin oo gobol kasta ay ciyaari ka socoto sidaa daraaddeed waxaan dhallinyarada Soomaaliland ugu mahadnaqayaa arrimaha waxaana ku guubaabinayaa in ay hawl kasta oo ciyaaraha ah mid dalka ah iyo mid dan ummadda u waaba ay ka qayb qaataan Facebook intii dandarra lagu jeedi lahaa intii social media la isku caayi lahaa dhallinyarada wax faa'iido leh in ay ka shaqeeyaan Ibraahim Jahr Hayala Ismaac Telefishanka CBA Hargeysa Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom